بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسور وهذا ورك التلفزيون كعالمي جاي سومالي شانل وإذن كغا إمانا يحرون تسومالي شانل لمقالة نيروبي قد بدا ورركي ناد كغا بوغان دونتان داود يال انت ورككي نينو كوكو دو جيرنا وحا كمين نقان ايو مناسبة بالارانو لغو تاقير يي مدحوينا عصوبة دولة دا توركيغا ولغو قبتاي مقالة مقدشو xilli baan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabtaan xiisada colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanka Saaxdheere ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo Qaatumo. Wasiirka ganacsiga Puntland iyo wasiirka xigeenada xanaanada xoolaha oo booqasho ku tagay xiriyaha xoolaha ee Dubai iyo waliba dekedda Shariiqa oo ay ka baxaan doomaha aada magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxdheere oo la gaarsiiyay isbitaalka dhexe ee Boole iyadoo xaaladda deegaanka Saaxdheere ay wali xiisad dagaal ka jirto. Wafdi uu hoggaaminayo Boqor Ibrahim Maxamed Xasan oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Xingalool kuwa uu ka qaybgeli doono shirka guuleed labo ee ka furmi doona magaaladaasi. Qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal warkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Obama oo ku eedeeyay in Ruushka ciidamada ay ka joogaan waddanka Ukraine. Daawadayaal, qodobada iyo kuwa kale oo fara badan ba inta warkeenaynu ku gudu jirnay aad ku daawan doontaan, balse inta ka horeyso aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.